سياسي عبد الرشيد جامعري او كميدا سياسيين تي سوماليلاند كانت تيرسن حزبiga mucaaradka wadani oo hoyga ka dagayay magaalada Hargeysa aan uu ku booqanay ayaa wax ka weydiinay munaasabada 18ka May oo maalinnimadii shalay uu ka qayb galay magaalada Hargeysa fagaarihii lagu xusayay munaasabadaasi waxaanu siyaasi u sheegay in markii ugu horeysay ay tahay ee uu ka qayb galo munaasabada 18ka May siyaasigu arintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa runtii muddo ayaan sideedii tobanka May kaga qayb gelin fagaarayaashii soo mariyeen ciidamadu iyo madaxtooyada toona lagu qiyaasiyo ilaa 2010kii wixii ka dambeeyey. Waxaan shalayta la kulmay, waxaa runtii farxad geliyey oo ay kuu ka tahay madashii aanu fadhinay ee loo agaasimay muddada gaaban lagu agaasimay ee madaxweynaha iyo marti sharafta caalamka ka timid iyo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Yasiriin fadhiyeen madal wanaagsan bay ahayd. Ciidamadii soo maray iyo qalabkii soo maray iyo nimankii shaqa qaranee soo maray, nimankaasina niman ku farxad gelinaya rag iyo dumarba ayay ahaayeen. Runtii maalin qaran bay ahayd, maalin dadku wada faraxsan yahay bay ahayd, maalin aan aad iyo aad u sharaf badan ayay ahayd. Ciidamada qarankuna waxay muujiyeen wacdaro taas ay ahayd. Xalayna madaxtooyada ayaan iyadana cashadii iyo afurkii ku yaalanay. Runtii saaladii aanu wax ku cunaynay iyo halkiina lagu casumay madal kubeed bay ahayd. Madal kubeed oo si wanaagsan u agaasimeen hadday cunto tahay iyo hadday tahay sida loo agaasimay, iyaduna wax aad iyo aad waanan ka mahadcelinayaa. Gabagabadii siyaasi cabdirashiid jaamac dheri oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey wafuudii kala duwanayd ee ka socotay wadamada jaarka la Soomaaliland iyo kuwa caalamka ee munaasabada 18ka May ka soo qayb galay. Siyaasigu oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: aan aad iyo aad ugu faraxsanaa wafuudad aan la kulmay aniga bacda 10 sano ee meesha joogtay waxay ahaayeen wafuud ka timid Yurub oo UK, Denmark, waxaa joogay dowlka jaarka oo dhan, Kenya, Jabuuti, Uganda, Ethiopia, dowlad deegaanka Ethiopia, waxaa joogay ninka caanka ah ee runtii dadku u wada ixtiraamka gaarkaasiiniyeen ee la yidhaahay Iqbaal ee reer South Africa oo ah nin Soomaaliland qadiyadeeda aad ugu aaminsan. Waxay ahaayeen wax lagu farxo, meel lagu farxana wey, gogol lagu farxana wey, waa loo agaasimid. Waxa aan aad anigu ula dhacsanahay horta bugaadin baan wada dirayaa intaasoo dal oo ugu horreeyo dalka UK oo ah dalkii ayn xorriyadda ka qaadanay. Way waxaan ku xogsiinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti wafdigeeda iyo ambaasadarkeeda halkan jooga oo ahaa wafdi shilis. Waxaa kaloon xasuusinayaa reer Soomaaliland waxa weeye Jabuuti dalka inoogu xiga waa lafba lafta xigaa lagu kabaa, waa awoodii aab ka dhow dhinne intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Waxaan kaloon xasuusinayaa xukuumadda kulmiye labadii xukuumadoodii kala dambeeyey 2010 markuu siiraayay la wareegayey waxaa joogay ministerkii finance-ka Cadnaan iyo Cali Cabdi Faarax oo shugcadaa weyna iyo niman siyaasiyiina mar keliya
aynu qabanay oo suguuti ka maqantay 18 May aanugu maxasuusnay. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.